dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أرضي يو والد يرمانتك لا قطح عن عشر كذا وتصير توسكا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومرك لا يو عشر ديني فوقان برشدة أما أونلاين كا كبحي فصل كأفراد مادة ساينس كا أرضي واحد لسعتين إبوغي ولماذا عشرتي شابتريسكي سادة ردي روح السمين أن ألكي تيرم كي يقبل أمي أي نقصه بلون إن شاء الله شابتركي هيت مركا سيفي عن الله صعدة مراجع ويان وديب الله صعدة إن شاء الله. شابتريسكي هيت كلك كلك أينو كل يقدر إن شاء الله 6.1 عطفك اللي حال عشقي سكوبات heat conductors قدبياشة كوليلكا قدبياشة كوليلكا أين كوني قندونا أو كو قدبيي كوان قدبين we can define وحنو قيبي كنا the things شايدا surrounding us إنو قو هرى ريسا things شايدا surrounding us إنو قو هرى ريسا شايدا إنو قو هرى ريسا وحنو قيبي كنا into two parties لابا قيبوت بنو قيبين دونا according to According to to their ability, or inability, ama award the reward of conducting heat in a good being a kulelka. Good being to the kulel good being ama award ane ulah good binta ino kigena ayon kahu kaybina. Magaw hanu kaybina labo ko conductors of heat good biyasha kulelka. Number two, non-conductors of heat مقد بياشة كوليلك وconductors of heat يا non-conductors of heat قد بياشة كوليلك يا مقد بياشة كوليلك non-conductors كما على وضع أرضي وكوهان كرتان insulators ولا أوران كرا feel بوحي in the below table شاح دواسة below table شاح دواسة بوحن دواسة by classifying إنو غيبين دونا the below written things شايد هوسي حاق هوسي كوران شيء حاجة أصيغ قربنا قيمت أيام كبوحين دهنا to conductors and non-conductors وجود بياشة يم وجود بياشة conductors and non-conductors بقى non-conductors كم على بعض حلو insulators وين مركا كون كبوحين لما حاكم إذا أرضي وحاكم إذا plastic عاجة metal bir wood لوح paper ورق rubber عنصر wire حريق ليش داسين كل بوحين دونا conductor ي insulator أما نا conductor ما كان هذا سعنه إن أرديا كانوا يلبني مركا سالان كويدا كراتين وغورينو أنا نقلا شغيو plastic عجو ما conductor با مسوي insulator مقدبيه مسوي مقدبيه و insulator. حبيت الكوباد. مكان نمبر سيف كوري دونا. إذا كا سيا عادي أبو كوب يحسن دونا إن شاء الله. يمكن نمبر 1 insulator. حبيت الكوباد insulator. metal بيرتو أحيو قد بيسمى سمو قد بيسمى هاوي قد بيسمى conductor. wood لوح محبو قد بيسمى سمو قد بيو. سو لوح محبو قد بيو. سادر هذه لوح نغنيا insulator. insulator بنغانيا حبض أفراد بيبر وراغ وحمي قد بسا مي ما قد بسو ما قد بسيد وراغ وحبا رابر عنشر كنا وحمي قد بيو واير كو هاد دبا sometimes مر قد دنميسي و قد بي كرا لاوضا بيسولون كرا مر نمو قد بي كرا تسالهانو كلا مر كو تشاتش كي يهي ولس عدبكا uu gudbiya marka uu marka aanu la soconay waxaas ka yelena waxa uu gudbinay marka waxaan ugu degli doonaa ardayda activity 1 wax qabadka koobaad
حقبت كود إن شاء الله تعالى يقدونا activity one حقبت كود حقبت كود observe in the India egg the picture shown below سوردان هوس منها كحسن أيديك دوتي إن دين دوتا number one واحد يقولي كان واحد وين واي metallic cup وكوب بيرة metal with hot water يكون شراء بيأكل ومتالي كاب كوب مركا بير كسميسن ويكون شراء بيأكل وكي كوبات in the left hand side of the board number two وحوين a cup وكوب وكوب made of كسميسن made of كسميسن a clay لابو with hot water يكون شراء بيأمركا كلول biyo kulul baa ku jira midna waxa bir buu ku sameysan yahay biyo kulul baa ku jira midna waxa ku sameysan yahay dhoobo biyo kulul baa isna ku jira soo kala kan waxa haysana blade blade-dan haysana labada xagan hoose ee ku xusan laba blade ban haysana laba blade oo kuwan laba blade oo kale oo kuwa ee koobkiina seen ugu xusan wayn soo arkay nimka oo kuwa waxaan hadaba but waxa dhigaysaa each of the two cups labada koob laba koob kasta waxa dhigaysaa with hot water biyo koob labadii koob biyo kulul baa dhigaysaa in one of them mid kamida plates plate ka marka dhigaysaa below them ee ka hooseeya plate ka hooseeya dhigaysaa which water behavior become noqonaya hot first kuiba uu kululaanaya kuiba uu kululaan marka waa sawt waxa in horti markan isaa weegno labadooda magaxa jalay siilada gacanta in la taabto kale wax aad u kululaanaya ama aad ku dhiibi ka birta ka sameysan sababtu waxa weeye birtu waxa waa conductor oo gudbiye oo way gudbinaysa si fiican u gudbinaysa إن شاء الله تعالى أرجو حكوس عندنا activity two وحقبت كلابات حكوس عندنا أنا أجنو divide وقيم your selfies نفينا معناه إسقيبيا into groups كوحة كوحة سو قيم دوتان observe egg on the end the picture is سورة ده يجسه we have three knives واحنا هيسنا سدح مديود سدح مديود بنا هيسنا first knife مديده وورسا the first knife midida goosa has a metallic handle waxa leedahay dab bir ka sameysan ay leedahay dab the second talabana has waxa leedahay wooden handle dab looxa ay leedahay dab looxa ay leedahay the third knife midida saddexana is without handle cover ma wallaha wax daaba wax daaba ma laha oo marka aneyno tusaalaanka kii birta ka sameysan halka kii birta ka sameysan waa kan iyo kii looxa iyo kii aan lahayn saddexdiiba ku waa kan ugu qoran oo marka tusaalahaano kale haddii intaan activity 3 gudbin saddexdooda waxa toos u gudbinaya ka sameeyo ka aan lahayn wax handala ku dhigay dadka haddii dab ay dabko kale u dhowdahay ama dab ku dhex jirto u qabsanaya kabirta sidoo kale isna u qabsanaya laakiin ka wata wooden handle dabka marka looxa ka sameysani kuma dhagay mana qabsanaya marka waxaan ugu digay insha Allah ku xiga activity 3 wax qabadka saddexaad ayaa ku xiga there are two bunnies waxna isna laba magli baa isna in the shop ma ka soo qaadan dukaanka ina isna determine go amy the best one to buy kugu fiican la yibsan karo why sababtuna waxay determine waxaad go'aamin doontaa the best one kugu fiican to buy la yibsan why solve the shiga the reason the answer to have to hal markaa waad sababayn doontaa sababu sameyn doontaa oo imi waka kan waxa weeyaan mid handle kiisu wato caag mid waa bir marka midna waxa weeyaan
هانل كيس من نوعك إما كانوا كلا واحد كيس من سيني هاي وابر هانل كيسو كان هانل كيسو حنا قضانا عاجبنا وحنا قضانا هانل بولي هاي ومر كان يدو قبنا يا هيت كاما كل كي من يا from the fire إن هذا إن شاء الله وحنو بدي قلي heat conduction قد بيتان ك كليلك أو solid كليلك heat conduction قد بيتان كليلك أو solid أتكاش أتكاش تبغو ولا حب تبغو كليلك activity 4 وح قامت كافراد قامت كافراد experiment تجربة يمكن تجربة سمينا نا materials needed شيء ده لو بهني هاي شيء ده لو بهني وح كمدا a long iron bar بير iron order بلو بهني هاي وح لو بهني وح كله nails مصابير بلو بهني هاي وغس head اللام لامبل أو كندا لما شمع أفر تاسين وباهنا in order to fulfill or to do this experiment تجربة سو سمينا أفر تامين وباهنا مرك أفر تي وكون أن وضع هيسنا سيا as shown in the diagram سيا كحسن وين هيسنا مرك مرك هو إنه كسعان أو إنه سمين إن شاء الله experiment كان تجربة a procedure hab kala marayo a procedure hab kala marayo attach kudichi the nails masabirta smarri kudichinisa onto the iron bar birta iron ten haysano ay ku leeyahay doota using other istimaaliya tawagas hayda as shown saka xusan in the below diagram sawirka hoose saka xusan sawirka hoose waxa u dhishidisan iron nailiska iron bar birta iron ta ku leeyahaysan ay ku leeyahay marka the process of by which heat transfer is habka ugu gudbo kulaylku the process habka by which case the heat transfer is ugu gudbo kulaylku through the iron bar birta iron ta or solid waadke iron bar imiku waa solid waadke yadu waa adke and from point b ka yimaneyso b point ka b ka yimaneyso to a point a soo gaadhayso cilifka marka a is known as wax loo yaqaan conduction of heat gudbinta kulaylka inu ka yimaado point B una soo gaaro point A waa conduction of heat oo gudbinta ama habka ugu gudbayo kulaylka weyn waxaan ugu sugi doonaa expansion for the tank and contraction of solids iyo isku soo durkida ama isku imaanshiyaha adkeeyasha expansion waa fidid and contraction of solids iyo marka in ay isku soo durkaan isku imaadaan adkeeyasha solaris akiyash expand way fidan gormey fidan gormey ni fimeeda labadaba in la socota ardayalka ay wax ku jira point muhiim ah qodo muhiim ah ku jira halka solaris expand way fidan when heat hadii la kulayliyo bay fidanay kala baxaan and contract way ni isku soo durkaano isku yimaadaan when cooled markala qabooji marka la kulayliyo adkayasha expansion bay sameeyno fidan marka ay la qaboojiyeen marka contraction way isku soo durkeen marka kalabada way u fiirsata wa beer in the mind adoo maskaxda ku haynaya when the marker will solid school when they expand wa fidan when heated and contract when cooled marka la qaboojiyeen marka way isku soo durkeen marka imika experiment tijaabadan
experiment jabada material is needed sheeda loo baahan yahay waxa loo baahan yahay foil ring wareeg marka bir ay loo baahan yahay foil bir baa loo baahan yahay wareega waxa loo baahan yahay kale metallic ball oo gong bir ka sameysan qaab kubad oo kale oo ayaa loo baahan yahay labadaas loo baahan yahay marka labadii waa kuwa nagu xusan xagan sawirkan xagga midigta waa kay nagu xusan waa kan markaa metallic ball waa kan sidoo kale foil ring waa kan sidoo kale labadaasiba markaa markaynu haysano aynu labadaba haysano waxyaabaha ku xigeen lagu baahan yahay maxay weeyaan waxa lagu prediction taadaalin waxaa dhici doona sidee buu noqon doonaa aan eegno prediction waa saadaalina predict saadaali what will happen waxa dhici doona if the temperature hadii heerkulka of the metallic ball birta ka sameysan kubada ka sameysan birta qaab kubada kale is raised kor loo qaado is raised up hadii kor loo qaado heerkulka baasha kubada ka sameysan birta ka sameysan qaab kubada kale hadii kor loo qaado heerkulkeeda maxaa dhacaya expansion ma ku dhacayo fidisa kan the metallic ball birta ka sameysan qaab kubada u sameysan birta ay basis through may dhaxmari kartaa foil ring baash birta may dhaxmari kartaa wareega may dhaxmari kartaa no ma dhaxmari kartaa sababtu waxa weeyaan markay fido meeshii ay mar lahayd ka weynaanaysa suurtagal lama ma jawaabtu waa tan kale the ball kubadu will expand way fidi doontaa when its temperature is raised up markay heerkulkeeda kor loo qaado raised up kor loo qaado la kulayliyo inaas the ball kubadu becomes larger waxa noqonaysa mid ballaaran becomes larger mid ballaaran mid noqonaysa way fidaysa when it expands markay fido ay kala baxdo when the volume of the ball marka mugeeleeday kubadu increase markuu kordho mugeeleeyd kubadu baa kordhay it cannot pass through ma dhaxmari karto the foil ring birta ma dhaxmari karto marka waxaan seen markii hore ii sheegay marka labada su'aalood bay ka jawaabnaa labada su'aalood ayaa oranaya maxaa ku dhacaya foil ring maxaa ku dhacaya marka kubaduna ma dhaxmari karta labadii kuwa marka observe the diagram shown on the right side sawirka ku xusan dhinaca midig can the metallic ball kubada ka sameysan birtu pass through may dhaxmari kartaa the foil ring birta wareegsan may dhaxmari kartaa proof adee in an experiment adoo isticmaala brief an experiment adee markaa tijaabada that you can pass ad dhaxmari kartaa the metallic ball birta marka metallic ah birta through the foil ring isagoo dhaxmariya markaa baashu wareegsan ee birta ardey waxaan ku soo gudbay waxaan kii hor soo dhiganay habka uu gudbo solidisku heatku soo dhaxmaro solidiska ayuu experiment ku soo qaadanay tijaabooyin imikan waxaan ugu xiga transfer of heat through liquids dareeriyasha seebu dhaxmari kara kulku ayay nagu xiga ball activity series wax qabadka markaa lixaad aynu eegi insha Allah activity series waxa la yiri put the kettle kulliga waxa dhigaysa with water ay biyo ku jiraan the fire dabka ayad markaa dul dhigi doonta what happened waxa ku dhacaya waxa sawirku waxa nagu xusan dhinaca markaa midig the heat from the fire dabka kaymanaya kulaylku kaymanaya is heating the water biyuhu kulaylinaya dabka kaymanaya marka uu kulaylinaya at the bottom xagga hoose of the kettle kulliga xaggiisa hoose kulaylka ka bilowmaya then the cold water biyi xagga sare at the top of the kettle ee marka kettle at the kettle
كتل The heat from the fire كلها كلمة يا مركا دبكا is heating وحاو كلاني the water بيها at the bottom of the kettle كت the bottom of the kettle حاجة ووز تسي كلها The heat from the fire دبكا كلمة يا مركا حاجة دبكا كلمة كلها كلمة يا دبكا is heating وحاو كلاني the water بيها or at the bottom of the kettle kildiga xagiisa hoose then inta ka badan the cold water bihi qaboba at the top haga sare of the kettle kildiga xagiisa hoose moves down hoose bihi soconayaan to replace see u bedelan the hot water bihi kulaya marka is bedelayaan ku xaga hoose ya kulaanaya deeto waxay tagay ku xaga sare ee qaboobay soo bedelayaan this process happen continuous usoconaya until ilaa the water boils ila ay biyuhu baylaan marka waa tan ilaano biyuhu waa baylaano kale waa tan ilaano biyuhu waa baylaano kale waa tan ilaano een sleemiga sawirka inuu wax u sanoo kale biyuhu imika oo kale xagana soo kale ku kulaaneen marka kulaadaan xoog kulaadaan korbay u baxayaan biyo xagga soo kulaada korbay u kacayaan kuwa xagga sare yaala waa qabow kuwa xagga hoose soo bedelayaan oo xagga hoose imanayaan taa process ku socon yahay habku waana sida inagu xusan sawirka oo kale ay noqonayaan marka waxa lagu gudbi doonaa the expansion and contraction of liquids isku kala bixitaanka iyo isku soo ururka marka ay sameeyaan dareeriyashu ay sameeyaan ay inagu xigaan The expansion of the tank and contraction of liquids. ye marka isku soo urida dareeriyasha activity 5 waxa qabadka shanaad bin eegidona insha Allah activity 5 experiment tijabo material is needed sheeda loo baahan yahay sheeda loo baahan yahay waxa kamida capillarity tube marka waa tuumbo la dhex dhigayo biyaha dhexdooda way biyuhu dhex soconayaan waxa loo baahan yahay kale conical flask flask baa loo baahan yahay xagga markay nagu xusan waxa kale loo baahan yahay sponge lid waxa loo baahan yahay tuumbo fur baa loo baahan yahay cinjira oo kala baxaya water biyo loo baahan yahay ice baraf baa loo baahan yahay intaas loo baahan yahay marka insha Allah ta'ala ardayga si ku joojin doona waxaynu ka bilaabi xisada xigta hayaasi ka bilaabi doona assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh